waxaan aad iyo aad soo dhaweynayaa hablaha ciidankan birmid ka tirsan oo hawl badan. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Horta waxaa keentaan gabdhow geesinimo qayd caadi ah. Haddii dadka la yidhahdo LRU-da ra'yiga ka haystaan, idinna waa ogtihiin, dadkuna waxay wataan ciidan adag, tababar adag soo maray, siday u shaqeeyaanna qalbi dhagax ah oo aan naxariista aqoon oo adag oo dee meel laga maarmaano loo diro, meel cadow loo taag waayo un laydhaha cagta maraya, xataa boliisan kale ee wax farsamada iyo u kaadiya aan lahayn baa loo haystaa. Taa run ma aha, run ma aha. Ciidanka RU wuxuu tababaraya waa ciidanka ugu dambeeya nabadgelyada ilaaliya. Marka cudurro kale soo dhaafo, waajibaadka la baraynaa sidaan ku ogahay waxa weeye, qofka muwaadinka qaldamay nabadgelyo dhibta ku jirana ka qabo, dad kale ayuu dhibina, isagana amnigiisa ilaali, dadka u dhibaya waxaan ku jirana ka qabo. Waana arrinta u adag inaad silaashaa nabadgelyo oo ninkii falka dembiga a waday inaad badbaadiso iyo inaad dembiga qabato. Wuxuu shaqeeyaa meelo adag, meelo dhaadheer laga soo boodayo, tiiro xidhan, meel miine lagu ogyahay, meel cabsile. Dee wallaahi gabdho u bareeray oo voluntariga arrintaas ku qoray oo tababaradeedii dhammaystay oo iminka ilaa sarkaal ka maraya waa idku hambalyeynaya. Waxaan filayaa inay qaar badan oo kalena waddadiinaa soo raaci doonaan. Hal qodob baan u baahan oo RRU-da iyo ciidanka boliiska, inkastoo iminka idaacadda barnaamij ka sii daysaan, waxaa loo baahanya dadka in la baro maxay qabtaan iyo muxuu yihi. Waayo inanka yare caruur waalina hooyadii ku seexin waa kan askarigii seexo, haddii kale askari waa ku imanaya. Ra'yiga waa inuu bedelaa oo muddo soo jiray oo cilmi yaraa inaan boliiska waxaan cabsan laga dhigin. Ilmuhu iyo qofka taag darna waa inuu dareema markuu boliiska arka inuu heel helay. Ra'yigaasi weli mujtamaceena wuu ku adagay, sababtoo ah mujtamaceenu inta badan waa dad dhaqan ahaan xorriyad iska dhashay, waana neceb yihiin amrada. Sidii reer miyiga hore laska dhabo qof reer xorub. Marka haddii boliiski dee dad meel iskuda mujtamaca la kala hagaya joog hebelow hebelow kaa marka dhahdo way dhibsadaan. Marka waxaan u baahanahay in dadka psychologigooda wax badan ka bedeshaan. Dumarku awood bay u leeyihiin ay dadka wax ku dhici kaga dhaadhiciyaan, weliba iyaga dadka taag darna wuu maqlayaa, idinka wuu maqlayaa. Hablaha dumarka wuu maqlayaa, waayo hablaha waa hooyo, waa naxariis. Qofka dumarka kama filanaya dhibaato. Markuu qofka dumar yahay, qofka soomaaliga psychology wuxuu ka filanayaa waa naxariis iyo taakulayn iyo waxtar. Kama filaya gabadhi inay wax dhibaata qofka u geysto ama disho ama dhaawacdo. Yacni kama filaya gacanteedii cagargeeda. Laakiin nukraa ragga ha. Marka waxaan u baahannahay inaynu bedelo ra'yiga oo qayb weyn ka qaataan wacyigelinta ah. Kan falka wada dhibaatada ku qabanaya isagana wuu nabadgelinayaa, mujtamaca wuu nabadgelinayaa. Boliiska shaqada loo haystaa waa intaa. Kelmadda boliisi original waa ilaaliyaa, waa ilaaliye. Wuxuu ilaalinayaa qofka noloshiisii, hantidiisii, dadkiisii. Boliisku waxaa ku malaha qofka dembiga falka sameynaya haddii aanay noqonin wax kale si kale loo qabto inaan dhibaato loo geysan. Marka waxaan isku soo dhaweynayaa habluhu inay boliiska kusoo bataan, inay nabadgelyada ka qayb qaataan, inay cadaaladda ta kale waxaa la aaminsan yahay inantu hadday kiis baa dhahay inay ninka ka cadaalad badantahay. Meelo badan bay habluhu wanaag kasoo waxay markay shaqeeyeen, dhaqaalaha ka mid ah, lacagta inanta loo dhiibaa ma dhacbayso. Ilaa hadda meesha khasladda inan loo dhiibaa waa perfect. Waxaan qaba kayska inantu baa dhahay inuu ka cadaalad badan karanka. Waayo ninku markuu yari wuu degdeg yahay, qolo waxaa kala ku xidhan, wuu cadho badan yahay. Marka ilaahay idinka waxaa ka rajeynayaa inaad samaysaan change badan oo dareenka dadkeenu boliiska caruurteenu ka qaabaan ah inaad wax ka bedeshaan. Waana hawl adag oo badheedheen, waana ku hambalaynaya guulla waa idin rajeynaya. Intiina kale waxaan rajeynayaa inaad iminka jaamacadooda bilowdaan. Maanta jaamacada digriga dhammaysaan xidigtiinu bannaan kuma taala. Waalidkiina waa ku hambalaynaya, waayo inta badan hooyadu inay inanta kusoo diisa boliis RRU waa adagtay. Marka waalidkiina ku carooday in hawsha badan iyo tareega iyo tababaraha gashaana waa hambalaynaya.
maanta waxaan arkayaa milaheeda inaad noqoteen mas-uuliyiin dalka dantiisa ka shaqeeya. Waa soo dhowaraya, waa idin hambalyeynaya qoladii hadda lacday, tacadinta sii wada, sii kordhiya. Waana idin ducaynaa hadda inaad horumar badan samaysaan dhinac walba, hablo wanaagsan, aqoon leh, hooyo wanaagsan, wax badan tarta, mas-uul wanaagsan. Intaaba waa idinku ducaynaynaa haddii Alla idhaahdo. Hadana madaxweynaha, runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa tallaabo aanan qaadnayn, haddaanu dee maaragtay aanu noo hagar baxayn mar walba. Haddana ujeedada weyn oo maalintii ciidanka booliska ahayd Noofambar ciidan badri dallacay, haddana madaxweynaha runtii waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa inuu imi kale noo dallacsiiyo saddex shaqsi oo nin sarkaale oo ceerigaabo jooga iyo labadan hablood hablaha RRU-ga ciidanka booliska oo runtii shaqo badanna qabta. Dee quruxdii booliska iyo sharaftii booliskana qeyb way ka qaata. Labadii hablood ee digriiga sitay ee jaamacad ka qalinjabiyey ayuu madaxweynuhu wuxuu u dallacsiiyey xidiglayaal, taasoo runtii dhiirigelin weynna u ah in hablaha ciidanka booliska taasa maaragtay ay ujeedadu tahay. Madaxweynuhu waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa inuu maaragtay hawsha loo fuliyo, ciidanka booliska loo fuliyo. Ujeedadu waa tahay inuu ciidanka booliska ka warhayo maaragtay especially dumarka, waxaad iyo jeeda madaxweynuhu lagu dardaa. Taasna ujeedadu weyna tahay. Madaxweynuhu aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Madaxweynuhu, waxaan kaaga mahadnaqaynaa maanta inaad ugu soo dhaweyso wasiirka madaxtooyada. Aniga iyo qayb ka mid a ciidankayga birmadka waxaa noo sharafa markay arkaan ciidankii birmadka maaraaryudii ama isbigudii ama mawlida odhankii ciidankaa xukumayay, iyadoo hablahaygiina la dalacsiiyey, madaxtooyadiina lagu soo dhaweeyey, sharaf bay noo tahay, dhiirigelinna wayna tahay. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahadcelinaa.